wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka inay xorriyadda ka qaadaan ardayda wax ka barata ee hela deeqaha waxbarasho. Wariyaha ayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Agaasimaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdishakuur Sheekh Xasan ayaa waxa uu ka hadlay jaamacadaha deeqaha waxbarasho siiya ardayda Soomaaliyeed haddana xornimada kaga qaada. waxa uu ka dhawaajiyey Agaasimaha Cabdishakuur in wasaaradda waxbarashada aysan u dulqaadan doonin in ardayda Soomaaliyeed sidii magafaha loola dhaqmo. wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay jiraan jaamacado badan oo aanan kala garanaynin xuquuqaadka kala dhexeeya ardaygooda oo keliya ay ka fakarayaan danahooda dhaqaale. jaamacadaha waxay ku sheegayaan dhowr shay oo soo noqnoqday oo ah jaamacad inay ardayga ay xorriyadda ka qaadato, ardayga iyo jaamacadda nidaam dowladeed iyo sharci ayay ku wada joogaan. ardayga xuquuq buu leeyahay, jaamacadda xuquuq bay leedahay, sharciga waa la ilaaliyo. arday badan baa noo soo tacwoota oo intaa marka hore la yidhi scholarship baan ku siinay. jaamacad scholarship dalka sharcigiisa wasaaradda dowladda baa bixin karta scholarship. jaamacaddu waa inay wasaaradda kala xiriirtaa wixii scholarship ay ummadda Soomaaliyeed ay siinayso si aynan loogu xadgudbin ardayga scholarship dalsiiyey oo ay dowladdu u ilaaliso. sidaa awgeed jaamacado badan oo aan halkan hadda aan fariinta u diray waxa waaye arday ay scholarship siiyeen inayna xornimada laga qaadi karin. markii hore waxa loo siin ardayga maalintu yidhaahdo waa badelanayna ayaa loo fadhiistaa sidaa magafihii liibiya oo hadda odaga waalidka sheegaya oo kale magafaa ka dilaacay meelaha qaar. marka waxbaa ka qabanayna anagu ku jixijiximayno arday Soomaaliyeed in xornimada laga qaado. ardayga maalinta qaadanaysa haddii lacag lagu qaadanayana waa lagu qaadan karaa xor wey. haddii la yidhahdo scholarship aan siinin, scholarshipka dowladdu u qeexan waxa weeye full scholarship wey, gudaha yahay full scholarshipka cuntada gudihiisu kusoo cunaya adigaa ma rabta kursiga waxbarashada imtixaanaadku gaar labas inta haddii laba semester dhigtay ardayga oo uu arkay meesha xoogaa meelo kale more advancedka ah inuu aado ama si kale waxay ku dhaceen uu yidhaahdo labadii semester hal ii soo qoro waxaan leeyahay jaala scholarship baad ahayd xurmati lacagta fuula iska bixi haddii kale waxaan ku qorayna maayo. jaamacaddii sidaa kusta boqol dacwaad ay keenay sidaas anigu waxaan ku amray ardayga waxaan u diraa inuu dacwo soo qorto hadira dowladda xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed bay ilaalinaysaa waxbarashada xuquuqda dan wasaaradda la ilaalinaya. sidaa awgeed jaamacaddii haddaan u yeero oo ku yidhahdo ka jawaab dacwadan ardayga dowladda scholarship buu ahaa marka hadda hadduu baxayana aniga waxaan ka rabaa lacagta shuruucdeed u jawi maayo ardaygan waa xor. markii la weydiiyo ma ka saxiixday oo contractigaas inuusan bixin markuu soo gelayo oo scholarship siinaysay ma ka saxiixday ma hayo ma ka saxiixday wuxuu rabaa sidoo isaga rabiye rabo inuu wax ka yeero. waxaa jira dadka dowladnimo la'aan bay u bateen muddo dheer waa in si fiican loo baraa systemka wuxuu xaq u leeyahay wuxuu dadka kale uusan ku xadgudbi karin iyo xuquuqdiisa dowladnimada. sidaa awgeed jaamacadaha waxaan ku adkaynayaa scholarship aanan xor ahay inaan arday lagu dhugoon karin oo marka dambe leeyahay lacag keen fara badan. qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa marka ay deeqo waxbarasho siiyaan ardayda Soomaaliyeed waxa ay kala kulmaan caqabado kala duwan. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.